عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال سيدا قداشة باركستان waxaa maanta magaalada Birmingham soo booqday madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku qabtay shir ay ka soo qayb galeen dadweyne aad iyo aad u fara badan sidaad aragtaanba meel kasta runtii aad iyo aad ayaa dadku waxa uga muuqata qiiro aad u weyn oo ah soo dhaweynta madaxweynaha dadku aad bay u badan yihiin rag iyo dumar caruur ayaa la isugu jiraa waxaana arkaysaa inay calaamadii kor u lulayaan heestii calanka ayaa hadda la qaaday لكن هذا وحى مسير وناجح إن شعب الصومالي ما تحدث سيفهمين ديار قويين كعنا لكي يستنسد اللوجو بلا مرحلة هذا اللوجو بدو وحيبقى عندها دولة يا شعب سكوبا دولة يا شعب سكوبا ما كان هلا يا وبلا وكان الصوماليات من عند مدى مراحل بدن الجو midka dagaalamaya oo aaminsan qof muslim oo dirin jannada galay kuwa badan ka sameeyo oo hadii maanta la isku duubo wax badan tarka oo nabad diyaar ama u baahan in la dhaqaajiyo kuwa laftigooda waxaan heli karnaa hab ayaga laftigooda lagu kala saaro midaa khaldan midaa laga yaabo inuu shaqo ka dhiganayo waxaan إذا عكسوا بينيسا أيها الأخوة ما شاء الله سمعنا. داود يا أستاذ وأركان مدحوينها أيها خصوصا هذه رنتي قبل آدي ونحسن مدحوينها أركسان هذا إنه ماشي قصة دقائق وهذا صار رنتي آدي نوصل دوي وحي بدنا قصة بسنة وكان لي دباتوينك سومالي كجرا سلام مقليسان هستي علنك يا سعود دبك شعورته آدي رنتي ودرتاي halka shucuurtooda aad ayay u dheertahay heestii calanka oo runtii macaankeeda maqlaysaan waxyaalihii uu madaxweynuhu soo qaatay runtii haddaan soo qaabo waxaa ka mida inuu ka hadlay in wax la wada qabsan karo inay dowladdu diyaar u tahay inay wax kasta la hadasho wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka xagga dowladda haysta inaan dowladda keligeed waxba qaban karin dowladda keligeed inaysan waxaba yaraatay aysan qaban karin in laysu baahan yahay in la doonayo in la wada gacan qabsado madaxweynihii weli gadaasheedu ka taagan yahay heestii calanka ayaa weli socota marka waxyaalihii aan madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ah sidaan hore u sheegay in wax la wada qabsan karo runtii dadku aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin aad iyo aad baa looga helay khudbadda madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabihii aan soo sheegay oo kale waxaa ka mid ah in madaxweynuhu yiri dad diintu inay raalli ka yihiin in dadka la iska laayo in dadka muslimiinta aan xaqdaro lagu dili karin ayado badan oo quraan ayuu soo qaatay waa xadiis badan ayuu soo qaatay oo sheegayo diintu waxyaalaha ka qabto waxyaalaha ay dowladda in dowladda la taageero in loo baahan yahay in midnimada qarannimo la dhowro runtii aad iyo aad ayay u qiiro badnayd dadkuna waxay dadku badihiin maxaad waxaan anigu magacayga la yiraahdo Maxamed Faarax Naaquude waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga hogaaminayo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dhammaan waxaanu leenahay welcome to England welcome to Birmingham soo dhawaada waanu leenahay waanu ku faraxsanahay soo dhaweynta dawladda qaranka Soomaaliyeed emotionka caawa aan dareemay ama aan feel gareey waa 20 sano ka hor wixii aan emotionkayga ku jira ayaa caawa waxa laga yaabaa in ay rajada Soomaaliya Ilaahay saad ku soo celiyo bismillahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Farxiye Saciid waxaan ka imid magaalada Coventry wallahi wax la qiyaasi karo ma ahan waxaan Ilaahay ka baryayaa oo Soomaalida u baryayaa in Ilaahay uu noo keeno nabad rooba oo aan ku nasno oo aan ku degno waa daalnay 20 sanaan qurbo mareynay boholiyow baan nahaya Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu mid ka dhigo magacayga waxa la yiraahdaa Saara Xasan ama Deeqa cid basay u garanayso maanta waxa waay micnaha ii sheeg arrin aad iyo aad Soomaalidu u farxad gelisay inay ku soo dhaweeyaan Birmingham oo ah meel micnaha wadanka magaalo madaxda labaad ee UK marka wixii message aan ka wadna shacbiga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed
iyo ardada iskuulka dhigata hortii losel labadaba waa ka gaarsiino presidentaha asagana wuxuu u soo gudbiyey salaan midaas la mid ah insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وهراد عمر عبد الله وحنا آدي أدوك فرح سنة هنا مانتا جان وياشو مدحوينها جمهورية الديمقراطية الصومالية مدن الشيخ شريف شيخ أحمد حفظ الله مركا آدا يعني فرح سنة هاي أرجع تدا أركي سجوا برمجهم نقص أبوه إذا كنا آد بعد بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحالي هذا عبد السلام أبو بكر علي وحكم عدنا قتاته عاو آدي هذا وفرح سنة هاي سأفرح سنة وحن جعلنا ضدك الشعب الصوماليات كنا الوطن الصومالي نسي أنا أفرح سنة هذان إلهينا نبض يقير يبرواقه إلهي وسود الجيو ولله الحمد ومدى الصوماليات ميلي جوكتبا waxaan leeyahay israaca isqabsada gacanta isqabsada dawlad waa shicibka u kaca gacanta isqabsada israaca dulmiga iska diida dawladnimad raaca gool Yusuf Ahmed Mahdi, ETN TV Birmingham.